أنا وأنتي أنكو أوجا هاي أجورا وبل كم إذا بلها سوماليات ولين الرول بدن كودا كان سلطانة دي ورسنجلي سلطانة يكلو بدن ويجرين سي سلطانة دي إذا قالها هي هجامينا يعني ساقة قاب قلوا وسير بيقولي سناين عالم بلهاين أو أستان عالم الويا قانيل هاين ciidan badaha ebeel lahayn oo marines beel lahayn ciidamada badda lahayn oo marka qaar waxay israa jireen ciidamada turkiga oo kale iyo xiriir toos la lahayd oo ku tiirsanayd iyada laftigeedu okay waa arin aad u wanaagsan su'aashaasi hadii aan isku dayo inaan ka jawaabo inta aan ka fahansanahay iyo intaan akhriskayga uu i gaarsiiyay inta aan wax ka raadinayay tawada yar ku soo dhawaada qayb kale oo kamid ah barnaamijka waa joog waaniga iyo ustaad maxamed abdulqadir daawud stansa maxamed stansa waa macallin jaamacadeed ustaad iska war waa ku soo dhawaada barnaamijki waa joog iyo taariikhda ma sha Allah ku dhawaa ustaad inta aanad taariikhdeenu u fadhin ee ay doonayna dadka inay uga warran inaan gaad bal iyo background-kaaga oo noloshaada iyo inta taariikhiyan inta ay noo soo koobay. Aad iyo aad baan marka hore idinka meedalnay horta fursadan aad isiiseen dahabiga ah. Taariikhdayda hadaan wax yar soo koobo. Magacayga saad u sheegtay maxaa Abdulqadir Daawud Stanza. Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Dalka Kenya ku koray. barashadeedii wixii jaamacad ka horeeyay aan ku qaatay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya kadibna dalka Suudaan baa waxbarasho u tagay jaamacadda la yiraahdo Juba University oo South Sudan wadankii ka go'ay Suudaan uu lahaa yaan kulliyadda afafka iyo suugaantan ka baxay kadibna jaamacad la yiraahdo Bahri University oo jaamacadda Bahri oo ku taala magaalada Khartoum yaan Masar ka diyaariyo ka qaatay Masar xalinta khilaafaadka adigu wuxuu ahaa diblomaasiyadda nabadda iyo horumarka xalinta khilaafaadka sidoo kale masar kale waxaan ka diyaariyay jaamacadda Goolis ee Hargeysa oo aan ka qaatay law and human rights aan ka diyaariyay bara waxaan ahay jaamacadda Nugaal iyo laba jaamacad oo kale oo laas aanad ku yaala wax ka dhigayay inta hadda shaqaaqada ay ka dhacay wixii ka horeeyay magaalada laas aanad baan deganaa xamar hadda ku cusbahay aad baan markii salaamay sidoo kalena xagga qoraalkana dee buug badan baan qoray ilaa 8 buug baan qoray mid waa ka hadaan gacanta ku hayo oo kii ugu dambeeyay daabacay weeye marka qoraalka iyo xagga un baan u badanahay dee ustaad waxaan maanta u fadhinaa inaan ogaano boqortooyooyinkii ama maamuladii soo maray intan casrigan dawladii aanay dhalanin dadka Soomaalida waa tiro door la sheegaa bal horta magacyadoodii inta adigu waanad qoraysay buug taariikhda iyo boqortooyinka ku saabsan bal boqortooyinka Soomaalida waxa weeye boqortooyin badan baa jiray ama saldanooyin badan baa jiray oo kala duwan sida saldanadii ajuuraan oo taadan ka hadli doona ah saldanadii galadiga saldanadii hiraab saldanadii warsangeli saldanooyin kale oo badan way jireen sida saldanadii ciidda galaha ay hoggaaminayeen isaaqa dhanka hadii la aado saldanadii muxuu ahaa absamaha oo bartiraha ay hoggaaminayeen graduate walba dadka aad wax xusuusan ma filaya iyo saldanooyin kale oo fara badan oo Soomaaliya wax laga qorin oo boqortooyinka dambe oo kale sida boqortooyadii maxaa la jiray bari boqortooyada majarteenka oo kale way fara badan yihiin laakiin anigu intaan wax ka qorqoray un baan wax ka ogaa waxaan isku taageynaa ajuuraan boqortooyada ajuuraanka horta ajuuraanku ma Soomaali bay ahaayeen oo dadkii iyo bal dadka intaas waxba iskaga yara jirjira bal waa saldanad guulahoodu duntay marka saldanada bal ajuuraanka nooga war
إني ورت ضد بدن الصوماليات وعلى جاي مرر بدن تارقوا ده نادو وبين أنا وأنتي أنكو أجهاي أجورا وبل كم إذا بلها الصوماليات ولين نقول بدن كودقن وأمشي بلوين كأنه قطع أما قبلها كله كونفرد هن قطع أما قبل كوقوي بري أدل كيني هن قطع هن قطع محلي جري جبدة ده meel badan oo idigan yihiin ba jiro waa beel kamida beelaha Soomaaliyeed weey dadkuna waxay yiraahdaan beeshaasi waa beel kamida beelaha hawiye dadka qaar ba yiraahdo saldanadooda waa saldana guun oo muddo dheer soo talinaysay inta ay aniga wax ku ogaahay aan wax ka qorqoray buug aan qorayo oo wali socdo ilaa 12 sano sanad 13 galay hadda ayaan qoraya qayb kamid ah baan ku soo qaatay buugaas waxa la yiraahdaa Somali Annals and Anthropology wa dhaqanka iyo dhacdooyinka Soomaaliyeed baa Soomaali ku noqonaya marka af Soomaali kuma qorno waan English buu ku qoran yahay marka boqortooyadaasi hadii aan wax yar jawaabkaasi iyo taariikhdeedi boqortooyada ajuraan waxa la aasaasay sida ay taariikhyahanadu sheegeen sanadku markuu ahaa 1200 كو يكونتنكي وحا اي نبر برتاي اما نبر برتاي كل بقول يأفر يسديتنكي وأفر بقول يسدح يصدن سنة ويتلي نيسي وتاريخ اي امد صوماليا اللي ذا هاي محايا لبيش جران وبيل كم ذا بيلها صوماليا taariikhda ee beel kamid ah beelaha Soomaaliyeed ama qof kamid ah dadka Soomaaliyeed uu leeyahayne waa wax ay Soomaali weyn u dhan leedahay marka xagga asaaskooda waa sida wixii kale aad iga weydiinaysaa marka waad iga weydiin kartaa halkee ka asaas waa su'aal fiican oo weydiin fiican oo warcelin u baahan weeyo saldanada magaalada hadda xamar ay aan maanta joogno waa meelahay ka talinaysay dulkan koonfur ee xeebaha oo dhan bay ka talinaysay ba ilaa waxay gaarsiisaneed bariga Afrika oo Boortuqiiska markii ay dalka ku soo duuleen inta ugu badan dadkii la dagaalamay ee difaacay ee dalka ka celiyay ee la dagaalamay beesha ajuraanka ay ahayd boqortooyay ahaayeen marka boqortooyadu dad badan oo kala Soomaaliyeed ba hoos tagay marka waxay sheegaan taariikhyahanada badan oo kala duwan inay had xiriir la lahayn dawladda Turkiga oo xiriirkooda Turkiga uu gaarsiisana bariga Afrika oo dhan inay gaarsiiyeen dad badan inay muslimiyeen oo oromadu markay qabsatay ee dhulkan ay soo duushay ee dhulkee konfurtan Soomaali ee meelo badan bay dadku inkastoo aad loogaan hadda aan doonayna arintaaba ka hadlo oo qorshaha aanay igu jirin oo mowduuc kale ay noqonayso oromadu ilaa iyo hata magaalada Barbare ay qabsadeen waxay yimaadeen muxuu ahaa konfurtan oo dhan bay yimaadeen marka dadkii la dagaalamay ee qaar muslimiyey boqortooyada ajuraanka ay ahayd marka boqortooyo guunaha waxay ahayd Boortuqiiska la dagaalantay diinta Islaamka fidisay calaaqooyinkeedii xirirkeedii iyo muxuu ahaa xagga diblomaasiyadda xirirkeedana ugu wanaagsanaa sidoo kale waxay ahayd boqortooyadaas boqortooyo ay ka dhex muuqata shacaarad islaami uu ka dhex muuqdo tusaale ahaan naaib iyo amiir iyo yay isticmaali jireen magacyada markaad fiiriso hoggaankoodana iimaam baa la oran jiray marka iimaamka naaibka amiirka ereyadaas isticmaali jireen oo dad badan oo ibn batuuta oo kale uu ka mid ahaa markay yimaadeen muqdisho ay soo booqdeen xadaarad ama ilbaxnimo inay ka jirtay buu sheegayaa ilbaxnimadaana ay hoggaaminaysay boqortooyadaas ajuraanka marka tusaale ahaan haddii aan soo qaadanno markii ugu horeysay Boortuqiiska waxay gubeen magaalada inay gubaan ay isku dayeen magaalada Baraawe 1506 sanadku ahaa waxaa la dagaalamay nimankaas boqortooyada ajuraanka la dagaalantay sidoo kale Vasco da Gama ninka la yiraahdo Muqdisho ayuu weeraray taariikhyahanada qaar sida ay qabaan 1499 markay ahayd sidoo kale dadka qaar baa waxay qabaan Boortuqiisku
إن أي محلي جري سو ويرن وير كودي كواد فيس كي كواد وس سو قادين كون سا كون تدا كون شنب قولي يو لحية كنت مها لحية نسديدي صدنا كي إلى يكون يشنب قولي يو كنتن يشن تدبدينه أي وير كوهين حيبان سومالد أدن إن بدن وير كوهين سدوا كلام مركي لبعضنا سو نقدينه أي وير سو قادين مركو سنة كوها كون شنب قولي سديتن كي إلا كون شنب قول يسديتن يسقال كينه أي دبتوين بدن جيستين marka wixii hortaagna difaacay umada Soomaaliye ka difaacay xeebaha ka difaacay waxa ahay boqortooyada ajuraanka ay ahaayeen marka ajuraanku waa taariikhda weyn bay leeyihiin hab dawladeed bay u dhisnaayeen nidaam bay lahaayeen garsoor bay lahaayeen qaab golo wasiir bay u dhisnaayeen calan bay lahaayeen oo astaan calan lagu yaqaanay lahaayeen ciidan badaha ee bay lahaayeen oo marines bay lahaayeen ciidamada badda ay lahaayeen oo marka qaar waxay israac jireen ciidamada Turkiga oo kale waa sida taariikhyada qaar ee qabaan oo nin aan aad u ixtiraamo Dr. Badiou Abdirahman Badiou buugiisa uu ku qoray sida uu ku qorantahay buug badan oo kale oo salwa ninka la yiraahdo asiga laftiisa waxbu ka sheegay taariikhahan ta kale oo aad u far badan oo cadaan u badan oo Ingiriis iyo Talyaani iyo u badanne iyaguna waxbay ka qoreen oo waxbay ka sheegeen laakiin hadana sida oo ay tahay dadka Soomaaliyeed mudnaanti ay boqortooyada lahayd xagga taariikhda lama siinin Dr. Abdirahmaan Badiou kale wuxuu sheegayaa uu qabaa buugiisa aan ku arkay inuu leeyahay maxalli jiray markii la xoroobay SYL ay barnaamij ka shaqeynaysay taariikhdaasi waa la iska daayayo qabiil baa laga cararay maadaama magaca qabiil ay wadato ayaa boqortooyada taariikhda markaa aan wax badan looga sheegin buulay wayna dhici karaysa laakiin anigu waxaan ana buugeyga waxaan ku qoray in ihmaal ama ka gaabin badan ay jirto oo juraanku kaalinta ay lahaayeen iyo doorka ay ka soo qaateen iyo taariikhda umada Soomaaliya halkay kaga jiraan inaan la dhigin baan aan buugeyga waan ku qoray welina de research waan wada ama cilmi baaris waan wada dadku waxyaabo kala duwan bay ka qoreen laakiin aniga ka taariikhyahan ahaan mar walba inaan sugo oo wax sugan aan soo qaato yaan ku dadaalay oo waxa ajaanibta ay ka qoreen xoodayaasha aan ka maqlay saasan ku dadaalay aad baan u mahadsantahay okay sidee buu maamulkoodu ahaa markii gudaha ugu dhaadhacday dadku tarqeenadu ku kala aragtay duwan yihiin dadka qaar waxay sheegaan maamulkooda markii ugu dambeeyay inay caburin sameeyeen oo dadka caburiyeen oo adeeg ay la yimaadeen sida daraadeed adeega waxa ka dhashay boqortooyoyin kale oo marka ayaga ka dib soo baxay in ay la dagaalamaan oo naceyb loo muujiyo oo la yiraahdo maxal dhig jiray boqortooyadani waa boqortooyo doonayso inay diktator noqoto kalitalis ay noqoto dadka la dagaalamay waxa ka mid ahaa boqortooyadii galadiga ee fadhigeedu ahaa magaalada Afgooye oo 1750 kii la aasaasay sida ay taariikhyadu qabaan way la dagaalantay boqortooyadii Hiraabna way la dagaalantay oo hata waxaa la sheegaa markii ugu dambeysay hoggaamiyahooda ugu dambeeyay in maxalli jiray ay dileen dalan doole mudulood nimanka la yiraahdo in ay dileen muxuu ahaa hoggaamiyihii ugu dambeeyay ajuraanka sidaasay taariikhyadu qabaan aniga maxalli jiray intii aan raadinayayne wax badan oo laga qorqoreyna waan arkay marka adiga in lala dagaalamo oo dadkii Soomaaliya laftooda hoos ay ula dagaalamaan qabaaysho dhan baa la dagaalamay oo markii dambe waxa jirtay hadal hayn ama erey bixin la sameeyo ahayd dadkii in loo qaybiyo aji iyo ajuran waa isku jibin la fagaare ayaga la isku jibiyay Soomaalida dii jirtay marka ama cadawgi kale ee Portugiiska iyo sheeyihi kale ee damaaciga ku jiray maxalay Yurubiyaanka ha abuuraan ama dana gaar ah u abuurmaane adii dadkii waxa loo qaybiyay marka dambe aji iyo ajuran sida daraadeed waxa la yiraahdaa magaca aji waa maxay waa dadka gobta aba la yiraahdaa ajuran waa intaan ahayn baa la yiraahdaa marka magaciiba laga xumeeyay magaci beesha ajuran baa waxa loo adeegsaday si siyaasadeysan in loola dagaalamo marka cidii ka shaqeysay kolayde ma garanay anigu taariikhyanaduna siyaabo kala duwan bay wax uga sheegaan laakiin dadkii loo kala bixiyay halayskaas aji iyo ajuran baa la bixiyay aad u dhaqan galayo
هدي أتكت وامر دول كان ليه هذا كسماي يفهمدو يدل كذا أتكتو وهاد أركيسا يو لليه سلطان كي أجي أو مجي أجي ولي وسيجرا لا يعني في دي أدقارتو أيام ده حداسة وحن ويدينا يي من تاريخ ده محكوا بقضيه هو ليه هذا سلطان ده قوسنبل وأنا كي جب هدي أنا في دي كذا قالن طي هو قال منا يو تاريخنا محكوا سيدا أم بوسكن يقول شو حوري أرجع أجي معني سوى جب مركا واحد جرى جن يجب واحد ليرة سما أما بون يبلس سما لسا سيدا يحق قيبين جرين مركا ذات كي أجي أجوران ما كل لقي بي وحلاقة ده دعي نك أجي جا وانك وانكسر هذا وانك بقرتوي الله تعالى ما يه نك أجوران كأنه وانن محل جرى دبعتا ذات كوهاية مركا سادة درادي هلا هي سكال سمي يربي حنتاس waxay qayb ka sii qaadatay in burbur uu dhaco in ay boqortooyada la dagaalamo in ay Soomaali suba haysato in lagala dagaalamo dhul badan oo laga kiciyo marka ay saa ku jabaan ee inta aynaan gaarin jabninkooda horta waxa galeen dagaalo sa taariikhdu sheegto dagaalada Portugis bay la galeen Oromo kale way la galeen bal dagaalada sukaydu taag okay dagaalada horta Oromadu hadan labo kala qaadno sida hore soo sheegay Portugiisku waxay daneeyeen inay xamar qabsadaan waxay daneeyeen inay marka qabsadaan waxay daneeyeen inay Kismaayo qabsadaan waxay daneeyeen maxalli jir magaalooyinkan magaalo xeebeedyada Soomaalida oo dhan inay qabsadaan marka saad daraadeed iyaguna juraanku taliskooda wuxuu badnaa xeebaha oo magaaladan aan joognay xamar wixii loo gaaray waxay u ahayd meelhi ka tilnaayeen muhiimku ahayd ee deganaayeen bay ahayd saadraadeed magaaladan xamar taariikh ballaaran oo Soomaalidan aad wax ugu qorin bay leedahay damaaci badan ba jiray Portugiisku ay damacanaayeen umawiyiintii nimanka la oran jiray way yimaadeen oo way soo galeen Abbasiyiintii ba soo galay oo xilliyo kala duwan yimid ilaa Iran ba laga damacanaayo marka ganacsi ba jiray xagan ka furnaa oo xeebaha Soomaalida marka Portugiiska oo doonayay inuu koonfurta Soomaaliya qabsado xeebahan uu fariisto awoodahan uga faa'iideysto kana soo hormaray gumeysayaashii kale ee Yurubiyaanka ahaa ama Talyaaniga lahaa ama Ingiriis lahaa ama Faransiis lahaa ee ka soo horreeyay ee dagaal horta la galeen dagaalkan wuxuu ahaa laba wajib u lahaa dagaal ay koonfurta iyo dalkan Soomaaliyeed ay joogeen ku difaacayeen iyo dagaal ay diinta Islaamka ku difaacayeen labada wajib u lahaa dagaalka okay oromadu ayagana way soo duuleen dhul badan oo Soomaaliyeed bay qabsadeen oo duulankooda uu ballaarnaayo xagan waqooyigan way ku duuleen xagan koonfurna way ku soo duuleen oo ilaa iyo dhulkan shabeelooyinkay soo galeen marka ay juraankuna way la dagaalameen ayagoo ormadu u arkay marka dad gaala ah oo cawaan u hoo balaadiin ah oo dalkii Soomaaliyeedna ku soo duulay diintana in laga difaaco ay tahay labada wajiba kama marneen ayagana marka ormo marka ereygaas erayga ormo ma jirin xilliga lama isticmaali jirin inta badan dadku waxay isticmaali jireen taariikhyahanada Yurubiyaankana waxay isticmaalayeen gaala erayga gaala bay isticmaaleen Soomaaliyeena gaala madow bay isticmaali jirtay oo erayga gaala madow wali wuu sii jiraa meelaha qaar hadii aad aragto marka ormada waa la jabiyay waa dalkan waa gobolka waa laga saaray markii dambane waxa weeyo dhowr jeer bay soo rogaal celiyeen ugu dambeynna waxay qabsadeen ilaa iyo aagan iyo Kismaayo marka mar dambe oo 1800 iyo 430 la soo gaaray ayay beelaha Soomaaliyeed beela kamid la dagaalameen oo tusaale ahaan hadii aan soo qaadano nimanka la yiraahdo ogaadeen oo kala la dagaalameen oo dhulkan Kismaayo ayaga ka kiciyay ilaa iyo meesha la yiraahdo Nairobi agteeda Sambeni Hills nimankaas ay gaarsiyay oo la dagaalamay oo Cabdi Ibrahim oo hoggaamiye ahaa hogaaminayay maxalli jiray nimankaas dagaal buu kula galay dhowr buug oo laga qoro si weyn uga sheekeynayaan way jiraan arintaas oo marka dambe waa markii ay juraan ay jabeen kadib laakiin oo xilliga dambe ahayd weeyaan oo marka dagaalkaasi ormada saas ay ahaayeen labada wajib oo asagana lahaa marka buugta laga qoray dagaalka dambe hadda aan ka sheekeynayaa ilaa iyo Nairobi agteeda la geeyay isagu wajiga kaluu lahaa oo ka dambeeyay juraanka laakiin uu daba socdayo damiicii oromada unba Soomaalida wali soo laba kacleeyay baa la difaacay marka buug hadii aan tusaale ahaan soo qaato buugan la yiraahdo
جاني through Jubaland to the Lorian Swamps أو إن ركابولي نكليرا أو قري بوجن كاسليني أو كله وسجن شيبين سومالي سوسايتي نهوان فيليا بواق بدن ولا قري بجرو عدان كوي كقري نح بدن كشيعين مركبنا كان حاجة بربرنا ولا رد على ما ولا جك أو أيجنا دبا أرمادا لوجر يحي مركب أرمادي دماء جاو ها محلي جري دماء كسو دوشي ولي ميلها قار بورن بلوغي قانايو قبل كان بري كينيا إستان ريجون بي ولي مانت سيجوغان مركا إياغونا سيدا سيحاين انتا ناني وحكوغا سيلم كالشيغي نوك لوا دولد بسن بحيدو عيدان لهو بل لهو علان لهو يحرير تو سلالا حايد او كتير سند يدا لفتقيدو أوكي وأرين أذوان أحسن سؤالها سي هدي أنا سكودي أنا كجواب أنت أن كفا هنسن هاي أنت أن آخر سكيج وإيجارسي أنت أنا محكر هذيني أود ظهرت أسكت تشي ويل هاين أو حال الشجع أساس كدولة لماذا صومالي ذا إيلا ذهاي الجوران كسلك بأويه بقرت هذا الجوران كسلك بمحيا لي عن شور بقادي جيران سان أنا ومقلي oo xoolahaas dadka laga qaado ayaa lagu difaaci jiray dhulka way isku tashi horta way ku noolaayeen waxay kale oo xiriir la lahaayeen Turkiga oo kale xiriir la lahaayeen magaalada la yiraahdo Harar oo kale iyadana qolyihii joogay hadii jiray xaga aha iyo xiriir la lahaayeen waxa kale oo dadka ay sheegan xitaa Ahmed Gurey inay maxallihi jiray xilligiisi xiriir fiican uu ka dhaxay ila iyo boqortooyada adal ay soo gaadhay oo xiriir ka dhaxay oo maxay la waxaan ogaan kareyna sida ay taariikhyahanadu qabaan xiriirkaasi ka dhaxay Ahmed Gurey iyo dhaqdhaqaaqan waxa la kara wuxuu aha xiriir aad u dhow oo iskaashi badan dhanka uu ka jiray tusaalahaan waxaan ognahay 1400 iyo 4 iyo 240tankii in Ahmed Gurey dhaawac uu gaaray 1000 maxal dhig jiray 500 iyo 340tankii ne wakiil la dilay iyagu markaa wali way sii talinayeen oo boqortooyada ay jiraan xilliga way jirtay marka waxaan ku ogaan karaa marka inay gudahan isku tashadeen xiriir diblomaasiin ay lahaayeen oo xeebahan ay ku xirnaayeen ilaa Cumaan iyo aaga garo dhan ay ku xirnaayeen علاقته مر بويسي ونعكسانه سوى حب أهودن إني جارسيين إسلام كو مر كأي كسبانيين حتى موسمبيك ودن كان ليه رهذا إني جارسيين يترغيانه ذو قارقبان مر كسيدا ما أنت الدولة ده إنه ليه بقنا لعينه معمول جدها أنا ويل هاين وأمان كيس له عيد كيس له نظام كيس له حرير جبل ما شديد ودي بنت أنا ويل هاين مر كحن جرن كرينا إني هبك الدولة لماذا أي جندي جو هاين أساس وهاين أجوران أنت أي بغرتوية داس ودك هاي ستين داد كي ما مولاي تقويس بكل بك عانتك وهاي مقا عيدو ديان كحوس كارنا نيو هو أنيغا أنتي آن وحنا واحكو قرن محالي جري جوجل كي يكو جرو مركا أنا ما اعتمادين ودي داد يو سيكال دوان أكل شيغا يان أركي وحنا وحافي عن هدو تاريغي هاي إن لسوغو anigu intii aan raadinayay wax qoran baan raadinayay ama oo tarqeenada Soomaaliyeed oo kala buugta ay qoreen waan eegay professor maxamed muxuu aha professor badii oo kale qoraal buu ka sameeyay professor maxamed muxtar oo kale buugiisa waxba kaga qoran buu kale cadaanka ay qoreen ay qoray yihiin sidan hadda dadka ay u faahfaahinayaan qaar badan baan u sheegaynin marka anigu maadaam aan ictimaaday wax qoran oo il qoran oo markii qoraal research aad sameeyneysa la soo xigan kara magacyadoodii inta badan kumaanan arag laakiin si guud oo dulmar ah bay dadku wada laakiin waxa la isla qirsan yahay inay nidaam sida u dhisan ahaayeen marka kulliinada waxaan ka garan kareyna qoys u baa maamulayayo boqortooyinkan kale ee ka jiray wadamada islaamka oo dhan bay iyadana taa la wadaageen ila nidaamka demaanta jiray ee arkayso muxuu ahaa Soomaalida boqortooyinkeeda waa dhaxal buu noqday iyaguna nidaamka boqortooyada ee dhaxalka way ku dhisnaayeen
مركا أنا قلت أن ريسيرش كي أنسى مية أم البارس أنسى مية ما اعتمادي قرا لذا كجرا جوجل كا أم يوتيوب كا لسوق لي أو محي لي إلى صح أو السجن ولا جسوا حجنيه كم أنا نعرف صادرات يدو حان اعتمادي وحي قرا له لقري أما البارياش قرين أما سومالي هنقدان أما أجانب هنقدان سجود ومامول أم بيوجه لنا سي تفاصيله هوسه ما لقوش جن معرقانه تاسكوا كعب سنة يا